xarunta bacriminta ubadka iyo daweynta cudurada taranka ee ragga iyo dumarka Marwa Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, isla markaana loogu dabaaldegayay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xaruntan. Marwa Fertility Center ayaa muddadan kooban ee 2 sano ah ay ka shaqeynayeen gudaha dalka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabteen adeegyo caafimaad oo aad loogu baahnaa. xafladda sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay isbitaalkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimoodiin bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, iyo sidoo kale rag iyo dumar xaruntaasi ka helay adeeg caafimaad oo isugu jiray bacriminta ubadka iyo daweynta xagga taranka ee dumarka iyo ragga. qaar ka mid ah macaamiisha isbitaalkan oo laga caawiyey baahiyihii ay qabeen ayaa goobta ka hadlay iyagoo si weyn ugu mahadceliyey bahda Marwa Fertility Center. marka ugu horreysa isbitaalka aan imaado, dabcan xanuunada aan ka caawinayay waa laga daaweeyey. waxaan laga daaweeyey muddo bil ah, Ilaah ayaa mahad leh. dabcan haatan waxaan rajeyninaa insha Allah aniga iyo Xajiida gabadha ugu horeysa iyo dhalatan waxaan u bixi doonaa Marwa Fertility haddii Ilaahay raado. dabcan waa aad ugu farxay, waayo caafimaadka ma leh wax la yiraahdo, xishood ma leh. waxaan ka mid ahay bukaanka imaaday Marwa Fertility Center. alxamdulillah, Ilaahay way ugu guuleeyey maasha allah. waxaan kula talinayaa Soomaali weyn intii kaloo sidii kale u dhibanaa inay imaadaan. waxaan rajeynaynaa aniga iyo qofka isla joogna marwadeenna in Ilaahay subxaanahu watacaala waxna siiyo, waxna way jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka koowaad mahad iska leh, marka xigtana daweynta waa wax muhiim ah. shayga ma aragtay qofki inuu dadaalo Ilaahayna uu tala saarto. marka insha allah isbitaalka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. sidoo kale Sheekh Cabdixaye Sheekh Aadan oo ka mid ah culimoodiinka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay. markii qoys arrimihiisa laga hadlayo, waxaa ugu xasaasisan arrimaha ku saabsan dhalmada, maxaa yeelay xigmadda guurka ayaa waxaa ah tanaasul iyo in yacni la tarmo sida la tilmaamayeyna Soomaalideena dhaqankeeda. waxaa ka mid aba la isma sugo waqtina la isma siiyo, su-aalaha la isweydiiyo ee dadka xarajka dareensiiyana waxaa ka mid a arrimaha ku saabsan dhalmada. marka haddii loo helo daaweyn oo Ilaahay ayaa wax bixiya sidii wax lagu heli lahaa wax laga daaweeyo, iyo haddii intii la baaro baaritaankii la ogaado sida ay wax yihiinna nafteedu waa daawo kale. waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha xarunta Marwo oo runtii soo kordhiyey adeeg caafimaad oo baahi weyn loo qabay. sida mas-uuliyiintii naga horreysay ay sheegeenna, mas-uuliyiinta xaruntuna ay sheegtay in dalka dibaddiisa loo aadi jiray dawada daweynta ku saabsan xanuunada dhalmala'aanta oo ay keenaan. dadkii meeshaan ka hadlay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku siiyey, hambalyo ayaan leenahay hore u socda. Marwo ragga abaabulay oo dhalinyarada iyo gabdhaha ee abaabulay aad iyo aad u mahadsan yihiin inay ka shaqeeyaan. labaatan Dr. Maxamed Yuusuf noo sheegay oo yiri arrin xalkeeda la waayo, u diri jirnay dibadda in maanta gudaha laga helo isbitaal oo khaas ah. isbitaalo waaweyn waa jiraan, laakiin isbitaalo yar oo ka shaqeeyo arrimo khaas ah oo quseeyo qowska iyo farxaddiisa iyo mataqaanaa iyo tarankiisa ka shaqeeyo in la helo oo lasoo kordhiyey aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Dr. Cabdalla oo ka tirsan maamulka sare ee Marwa Fertility Center ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay isagoo u mahadceliyay dhammaan dadkii ka qaybgalay munaasabaddaasi. waxaan rabaa halkan inaan ka caalamiyo Marwa Fertility Center waa xarun sida ay dhaqaatiirtii hore ka shaqeysa fertility-ga iyo taranka. waxaad ku helaysaa dhaqaatiir takhasusiya loo diyaarshay arrimahaas Soomaali ah ku daba soconaya kayskaada follow-up ku suubin doona hadduu al yiraa dhakhtar dumar ah iyo dhakhtar rag ah.
dhaqaatiir dumar ah iyo dhaqaatiir rag ah, dhaqtarka haweenka iyo dhaqtarka ragga. Marwa Fertility Center waa laba jirsatay, miraheedana Allah subxaana wa tacaala miraheeda waa miro muuqda. Waad aragtaan waxaa noo jooga bukaamo la bilaabay ubad heesta, ubadkii daadihinaya. Waana dareemi kartaa hooyo 15 sano, 20 sano ama aabe 20 sano, 15 sano, 10 sano aan wax u wada helin. Seexaad Cabdulqaadir Raadiyeeyii TV-ga dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.